hadda wax yar waxaan jaleecaynaa arrinta ku saabsan dayaxa quraanka ma wuxuu sheegay in dayaxa iftiinkiisa uu ka soo amaahdo qorraxda arrintan ka hor waxay ahayd aqoon guud suuratu nuux cutubka 71 aayadda 15 ilaa 16 waxay leedahay miyaydan arkaynin sida uu alla u abuuray toddobada samo oo isku daboolan dayaxiina wuxuu yeelay samaawaadka dhexdooda ku nuuraya qorraxdiina wuxuu ka yeelay faynuus dayaxa waxaa loogu yeeraa iftiinka carabigana waa nuur qorraxdana faynuus carabigana waa siraaj dadka muslimiinta qaarkood waxay ku andacoodaan in maadaama qur-aanku adeegsado erayo kala duwan oo ka hadlaya ilayska qorraxda iyo iftiinka dayaxa waxay muujinaysaa in qorraxdu tahay isha iftiinka halku dayaxa iftiinkiisu keliya ku soo laabto sheegashadan waxaa si aada ugu qeexay shaabir cali buuggiisa sayniska ee qur-aanka dr sakiir neeg ayaana sacad cajaladiisa ugu sheegay uu kaga hadlayay qur-aanka ma hadalka ilaahayba sida aad hadda sacad ugu aragtaan iftiinka iftiinka aan haysano iftiinka aan ka helno dayaxa xagguu ka yimaadaa marka wuxuu ii sheegi doonaa in markii hore loo marayay in iftiinka dayaxu yahay iftiinkiisa balse maanta markii uu saynisku sameeyey horumar waxaan ogaanay in iftiinka dayaxa uusan ahayn kiisa ee uu yahay iftiin ku soo laabanaya oo ka yimid qorraxda waxaan weydiinayaa su'aashayda taasoo qur-aanka lagu sheegay suuratu furqaan cutubka 25 aayadda 61 wuxuu khayrkiisu batay allaha samada dhexdeeda yeelay xidigo waaweyn samada dhexdeedana yeelay meel xoog badan iyo dayax iftiin u saaxiib ah af carabi waxaa lagu dhahaa qamar iftiinka la qeexayna waxaa la dhahaa muniir kaasoo iftiin la soo amaahday ah ama nuur kaasoo ah iftiin ku soo laabanaya qur-aanka wuxuu sheegayaa in iftiinka dayaxu yahay mid ku soo laabtay waxaa sheegtay inaad maanta shaaciseen see ku dhacday qur-aanka waxaa lagu sheegay 1400 oo sano ka hor cabbaar baad aamusnaan doontaa dhaqsana ma jawaabi doontid kadibna waxaad oran doontaa laga yaabee waa biti arrintaas darteed lama murmayo dhammaadka fideoga waxaan maqnay dr sakiir neeg oo sharaxaya ereyga dayax inuu yahay qamar iftiinkana uu ku sharaxayo inay jirto muniir kaasoo soo amaahday iftiin ama nuur kaasoo ah iftiin soo laabanaya fadlan ha hilmaamina waxa uu yidhi muniir waa iftiin la soo amaahday nuurna waa iftiin soo laabtay ma ahan uun sheegashadan inay tahay bayaan uuna ku wadayo cilmi dhaba balse sidoo kale waa sheegasho inay tahay cilmi ahaan mucjizo maadaama tan loo malaynayay in la shaaciyey dhowaanahan waa sax in dayaxa uusan soo saarin iftiinkiisa balse waa iftiin ka imaanaya qorraxda laakiin tan waxaa la ogaa mar hore ugu bannaan kumanaan sano ka hor soo bixidii nebi moxamed sallallahu alayhi wasallam aristotle qiyaastii 360 BC ayaa ka hadlay asagoo og in dhulku ku wareegsan yahay hooskiisa dayaxa wuxuu un ka hadli karay hooska dhulka uu dayaxu soo gudbinayo haddii uu ogaan lahaa in iftiinka dayaxa uu yahay mid ku soo laabanaya haddii aad weli ku sii adkaysanayso tani inay tahay mucjiso cilmiyeysan dabadeed waa inaan nafteena weydiinaa ereyada qur-aanku iyagu ma taageeraan sheegashadan siraaj marka hore waa inaan eegnaa siraaj suuratu nuux taasoo ku soo akhrinay kor iyo suuratu furqaan cutubka 25 aayadda 61 sida iska cad waa faynuus ayadoo loo tixraacayo qorraxda suuratu naba cutubka 78 aayadda 13 siraajan wahaaja waxaa loola jeedaa faynuus ifaysa mar kale waxay muujinaysaa qorraxda erayada kale ah nuur iyo muniir asalkooda isku meel ayay ka soo jeedaan xididka ereyga muniir qur-aanka 6 jeer ayaa la isticmaalay tan afraad waxay ku jirtaa suuratu cimraan tan saddexaad aayadda 184 suuratu xaj cutubka 22 aayadda 8 suuratu luqmaan cutubka 31 aayadda 20 iyo suuratu fatxi cutubka 35 aayadda 35 waa jumlad kitaabul muniir taasoo yuusuf cali uu ku turjumay sida buugga iftiimiyaha sawirkaana wuxuu adeegsadaa farshaxanka siinaya iftiinka sida iska cadtana waxay muujinaysaa buug kaasoo shucaaciisa iftiininaya iftiinka aqoonta ma jirto wax ku saabsan oo humaag noqonaya suuratu nuux cutubka 71 aayadda 16 waxay leedahay iyo suuratu yuunus cutubka 10 aayadda 5 in allah uu sameeyey iftiinka dayaxa saas darteed waxaa noo soo baxday
in quraanku yiri dayaxu waa iftiin mana uu soo oran dayaxa iftiin baa ku soo laabta waxa inta dheer aayadaha kale ee quraanka waxay leeyihiin in Allah uu yahay nuur suuratu nuur cutubka 24 aayad 35 Allah waa samaawaadka nuurkooda iyo dhulka nuurka alle tusaalihiisa dublada duleelkeeda oo kala weeye duleelkaas oo dhexdiisa uu yahay faynuus dubladii iftiimaysay dhalo dhexdeed bay ku jirtaa dhaladiina waaba ayadoo xidig oo kala ah xidigaas oo jawhar loo aaneeyay oo sidii jawhartii u ifaysa faynuustaas oo geed xaggii laga hurinayo geedkaas oo la barakeeyay oo zaytuuna geedaas oo aan qorrax ka soo bax loo aanayn qorrax u dhacna loo aanayn geedaas saliideeda wuxuu sigayaa inuu iftiimo hadday rabto yeesan badab taabanine kaasi waa nuur kale korkiisa alla nuurkiisa wuxuu ku hanuunan ciduu doono alla wuxuu u cadeeyaa dadka tusaalayaasha allana wax walba kii og weeye saas darteed waxaan aragnaa in ereyga nuur loo isticmaalay labadaba dayaxa iyo Allah ma waxaan doonaynaa inaan dhahno ilaahay wuxuu bixiyaa iftiinka soo noqonaya waxaan u malaynayaa inaysan ahayn balse haddii aad sii wadato inaad ku adkaysato in nuurka loo isticmaalo dayaxa waxaa laga wadaa inuu soo amaahday ama uu yahay iftiin ku soo noqday waxaan ku soo aragnay kor in iftiinku yahay nuurka samooyinka iyo dhulka waa maxay isha iftiinka siraaj kaasoo ilaahay uu yahay mid ku soo noqonaya ka fakar arrintaas haddii ilaahay loogu yeero nuur ama iftiin soo noqday waa kuma maxayna tahay siraaj hagaag quraanka ayaa noo sheegaya cidda ay tahay siraaj balse jawaabta ayaa ku argagax gelin doonta suuratu ahzaab cutubka 33 aayad 45 ilaa 46 nabiga waxaan ku dirnay adigoo ah mid markhaati ah bishaareeya ah oo diga ah iyo mid dadka ugu yeeraya xagga alle iyo idanka ilaahay adigoo faynuusa oo wax ifinaya halkan waxay leedahay in nabi maxamed uu yahay faynuusta faafinaysa iftiinka carabi ahaanna waa siraajan muniira luqad ahaan iyo ruux ahaanba tan waa dhamaadka dooda xagga luqadda siraaj iyo sifada muniir si wada jir ayaa loo isticmaalaa waxaana loo isticmaalaa shay dhalaalaya shaqsiga Muhammad sallallahu alayhi wasallam way iska cadahay muniir inaysan aayadan ahayn iftiin soo laabanaya ama aayadaha kale macnaheedu waxa weeye dhalaal dadkii nabi Muhammad xilligiisii joogay sallallahu alayhi wasallam waxay fahansanayeen in iftiinka dayaxa uu ahaa mid dhalaalaya wayna ku saxsanaayeen dadkii xilligii nabi Muuse joogayna waxay fahansanayeen in qorraxdu ay lahayd iftiin weyn oo dhulka dhan ifinaysa dayaxuna uu lahaa iftiin yar wayna ku saxsanaayeen balse haddii aad ku adkaysatid ereyada carabiga ah ee nuur iyo muniir in macnaheedu yihiin iftiin soo laabanaya balse ayadoo lagu salaynayo isticmaalka ereyadan quraanka Muhammad macnaheedu wuxuu ekaanayaa inay tahay sida qorraxda allahna inay tahay sida dayaxa Dr. Mike xaqiiqdii ma wuxuu doonayaa inuu yiraahdo Muhammad waa isha iftiinka allahna waa milicsigiisa u gaarka ah maxay u yihiin waxaas loogu yeero sheegashooyinka cilmiyeysan ee uusan qof muslim ah taageeri karin haddii uu daraasad dhaba ku sameeyo quraankiisa waxay ka dhigaysaa dooda wala hadalka sida caawa oo kale waxay ka dhigaysaa dood daacada mid aad u adag ugu badnaan mid aan macquul gal ahayn aynu ku socono oo aynu eegno wareegga biyaha qoraayaal muslimiinta qaar ka mid ah ayaa waxay ku andacoonayaan in quraanku uu sii muujiyey aqoon ku saabsan cilmiga wareegga biyaha oo aan weli markaas la gaarin waa maxay wareegga biyaha shaxdan waxa ku arkaysaan 4 marxaladood marxaladda koobaad waa uumibax biyaha uumigooda waxay ka soo baxaan dhanka badda iyo dhulka marxaladda labaadna waxay noqonaysaa daruuro marxaladda saddexaadna waxay soo deynaysaa roob marxaladdan afraadna roobkan wuxuu dhirta ka yeelayaa inuu koro waa intaas waana arrin toosan qof walbana wuu yaqaanaa labaad saddexaad iyo afraadba xitaa haddii ay ku nool yihiin magaalo waxay og yihiin in daruuruhu yimaadaan roobkuna yimaado ubaxooduna koro balse ka waran marxaladda koobaad uumibax ma arki kartid way adag tahay quraankana kuma jirto xaaladda koobaad hadda bal aynu eegno nabiga lagu sheegay baybalka nabi joogay taariikhdu markay ahayd 700 BC nabi Aamus wuxuuna qoray kan sameeyay Bilyadis waa 7 xidigood ee loo yaqaan ururka ama sida baybalka ku qoran 7 gabdhood ee kooxda xidigaha ah iyo orayaan waa xidig caana ee ku hel cirifka sare ee dhulbaraha samada
waana xidig ka mid ah xidigaha ugu caansan kaasoo madoobaadka ka dhiga waa beri maalintana gudcoreeya oo ka dhiga habeen kaasoo u yeera biyaha badda marxaladda koowaadna wuxuu ku daadiyaa wejiga dhulka marxaladda saddexaad nebi kale ayaa wuxuu ahaa nebi ayuub 36 26 iyo 28 ugu yaraan waa 1 sano ka hor hijrada intee in laeg ayuu ilaahay weyn yahay inta ka baxsan fahamkeenna tirada cimrigiisu waa mid tagtay ogaanshaha marxaladda koowaad wuxuu qorsheeyaa oo diyaariyaa dhibco biyo ah taasoo ka soo sifaysa ceeryaanta sida roobka taasoo marxaladda saddexaad intaa kadib daruuraha waxaa lagu sheegay marxaladda labaad taasoo hoos u daadisa dherabtooda iyo harqin baa ku da'da bil'aadamka marka halkan baybalka dhexdiisa marxaladdan koowaad ee adag ayaa waxay ku dhex sugnayd kumanaan sano ka hor intuusan qur-aanka iman bal hadda aynu eegna buuraha qur-aanka waxaa ku jira darsamaad aayada ah oo ka hadlaya in ilaahay buuraha uu jiridooda adkeeyey oo dhulka si adag loogu muday si aysan u liicliicin qaar ka mid a aayadahan lagu xuso qur-aanka ayaa waxay yihiin dadka rumeeyey inay ku cibir qaataan gaaladan ay u noqoto digniin waxaan soo qaadanaynaa hal tusaale oo ku jirta suuratu luqmaan cutubka 31 aayadda 10 iyo 11 buuruhu waa mid ka mid a 5 digniinood samaawaadka ayuu alla abuuray tiir la'aan xaal aad arkaysaa inay tiir la'aan yihiin dhulka dhexdiisana wuxuu alla ku riday buuro qotoma si uusan dhulka idinkula dhaqdhaqaaqin daraaddeed dhulkana noole kasta ayuu ku firdhiyey xagga samadana waxaan ka soo dejinnay biyo dhulka dhexdiisana waxaan ka soo bixnay nooc kasta oo wanaagsan kani waa abuurka ilaahay ee bal itusa waxa ay abuureen kuwa alle ka soo haray bal daalimiintii baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin oo iska cad suuratu ambiyaa cutubka 21 aayad 31 dhulka waxaanu yeelnay buuro qotoma si aysan dhulka ula liicliicin khalqiga dhulkiina waxaanu yeelnay waddooyin waasic ah si ay danahooda ugu hanuunaan gabagabadiina suuratu naxli cutubka 16 aayad 15 alle dhulka dhexdiisa wuxuu ku riday buuro qotoma in aysan idinla liicliicin darteed iyo webiyaal iyo waddooyin si aad ugu hanuuntaan waxaan aragnaa dadka rumeeyey iyo kuwa aan rumaynba in loo sheego in ilaahay uu sameeyey shaygan weyn marka ilaahay wuxuu dhulka ku riday buuro qotoma si dhulka uusan u dheeliyin sidaa darteed waa inaan nafteenna weydiinaa maxay fahmeen labada aayadood ee xiga sawir kale ayaa laga bixiyey suuratu naba cutubka 78 aayadda 6 iyo aayadda 7 dhulkii miyaanan ka yeelin gogol buurihiina soo kamaanan yeelin dhakawyo suuratu haashiya cutubka 88 aayad 17 ilaa aayad 19 miyaanan fiirinaynin geela xaggiisa sidee baa loo abuuray samada dhankeedana miyaanan fiirinaynin sidee baa loo kor yeelay buuriha xaggoodana miyaanan fiirinaynin sidee baa loo taagtaagay sawirka saddexaad wuxuu muujinayaa ereyga rawaashiya waxaa loo isticmaalay buuro ereygan wuxuu ka yimid ereyga xididkiisu carabiga yahay ee arsa xidid isku mid ayaa waxaa loo isticmaalay ereyga carabiga ee ankar si loogu tuuro ama loogu gano calqa almirsa marka beddelkii ganid baroosinka si marka uu ugu ilaaliyo inuusan markabka dhaqdhaqaaqin waxaan haynaa ganid in buuraha ay ku ilaaliyaan dhulka si uusan u ruxman sawiradan xaggooda way iska caddahay in nebi maxamed asxaabtiisa ay fahansanaayeen in buuraha dhulka lagu riday oo lagu qotomiyey sida teenna masaamiir lagu garaacay oo kale si teennada ay si saamiya ugu istaagto sida barowsinka si loogu qabto markabka si markabka uu ugu istaago si saamiya si uusan dhulka ula liicliicin tusaale dhulgariiro xadidan laakiin xaqiiqdii tan waa been abuur qaabaynta buuraha waxay sababaan dhulgariir sidaa darteed aayadahani waxay soo bandhigayaan dhibaato qeexan dr moris bukai wuxuu aqoonsaday tan wuxuuna kaga hadlay buuggiisa la yidhaahdo baybalka qur-aanka iyo sayniska kadib markuu soo xigta aayadahan kor ku xusan ee ka hadlaya buuraha wuxuu yidhi khubarada cilmiga dhulka ku takhasustay ee casriga ahi waxay ku sifeeyaan laablaabyada dhulka ku yaal inay aasaas u yihiin buuraha iyo xasiloonnida qolofta dhulka inay ka dhalato ififaaladan laalaabyadeedan markii la weydiiyey arrintan brofesorka cilmiga dhulka dr david yare wuxuu yidhi ayadoo ay run tahay in buuro badan intay isu jiraan ay ka kooban yihiin dhagxaan laalaaban laalaabkana laga yaaba inuu yahay miisaan weyn run ma ahan in laalaabka uu u sameeyo qolofta xasilooni jiritaanka laalaabka wuxuu caddayn u yahay deeganaansho la'aanta qolofta haddii si kale loo dhigo buuruhu dhulka kama celiyaan inay gariiraan xogtooda ayaa sababta welina waxay sababaysaa in dhulka korkiisa uu gariiro aragtida juqraafiyadeed ee xilligan la joogo waxay soo jeedinaysaa in qolofta adag ee dhulka laga sameeyey qaybo ama saxamo kuwaasoo si tartiib tartiiba iskula dhaqaaqa xiriirka midba midka kale mararka qaar saxuunta ayaa kala taga sida waqooyiga iyo koonfurta ameerika ay uga tagsan tahay yurub iyo south africa mararka qaarna way israacaan wayna isku sikadaan midba midka kale wayna isku dhacaan midba midka kale
kadibna waxay sababaan dhulgariir tusaale xilligan xogta ku saabsan buurta waxaa laga helay bariga dhexe halkaasoo hayaankii carabta ay ku wajahnayeen iiraan ay keentay ilaa iyo gudaha zaygos waa iiraan ilaa zaygos dunida inteeda badan ayaa mid kasta soo mara waddadaas qofka wuxuu ka arkaa dhanka buurta halkaasoo dhagaxa ciidda lakabyooda ay yihiin kuwa siman markii la dhigayey waxay hadda ku sii dhejinayaan xaglo marka halkaa waxaad ku arki kartaa dhagxaanta ciidda ah lakabyadooda kuwaasoo ahaa kuwa siman bilowgii balse hadda kor loogu qaaday ilaa iyo 1700 digrii waxaa halkaas ku riixay dhulgariir ka yimid buuraha la sameeyey mararka qaar saxmada si wada jir ay isku qabsadaan wuxuuna joojiyaa taraaraxa inta lagu guda jiro xilligan xoogag weyn ayaa la dhisay marka xoogaga khilaafka ay guulaystaan gabal saxan ah kaasoo xanimay ayaa hore u liica asagoo sababaya argagax ayaa mawjad riixmaysa gariirta si lama filaana ayayna ku dhacdaa waxayna u dhacdaa sidan dhulgariirkii dhawaan dhacay ayaa waxaa lagu xisaabiyey in geed qumbayaasha ay ku ciyaarayeen Mexico durbadiiba 3 mitir ayuu hore ugu booday hagaag haddii gurigaaga si lama filaana uu uga boodi lahaa 3 sano oo dheeri ah waxay noqon lahayd musiibo nooca kale ee buurta ayaa waxay tahay mid uu ka qarxo dabdhuleed dhagxaan dab ah iyo dambas ku jira dhulka hoostiisa ayaa bannaanka loo soo tuuraa wuu kordhaa oo uu kordhaa ilaa ay noqoto sidii buur oo kale mid u samaysan xitaa badda gunteeda waxaana ku arki karnaa falka noocaana sawirkan dhexdiisa waxaan rajaynayaa inaad aragtaan si fiican looma arko qolofta badda waa tan qolofta qaaraddana wataas qolofta badda ayaa waxay u socotaa hoos ayadoo ka hoos maraysa qolofta qaaradda halkaana waxaa lagu sameeyey buuro halkaana waa dabdhuleed halkaasna waa dabka sida maxaas la kulleeyey oo kale ah waana dabka tirada badan ee sidii biyihii u qulqula ama dhagax la shubay ama la dhalaaliyey kaasoo ka soo baxaya dhanka dabdhuleedka halkaana waa dabdhuleed kale oo wata dabka sidii biyihii u qulqula kaasoo kor u kacaya marka tani waa sida buuraha loo sameeyo dhulgariirkana loo sameeyo marka laga hadlayo buuraha dhagxaantooda ay gubteen qaarkood dhagax shubmay ayna khalqal gelinayso dhuunta furitaanka dabdhuleedka qabowna la sameeyo qiyaas ahaan isdhexgalka cufan kaasoo isku fidiya dusha sare ee dhulka hoostiisa marka haddii kan uu xanimo lana si jalaateeyo dabadeed wuxuu noqon lahaa sida guf oo kale si kastaba ma ahan xidid uma dulqaadan karto culayska buurta xaqiiqdii waa guf sidaas darteed mararka qaarkood cadaadiska ayaa ku kordha gufka hoostiisa volkaanada ayaana qaraxda sidii ka dhacda koonfurta badda Pacific meesha la yiraahdo Krakatoa taariikhdu markay ahayd 1883 markii jasiirad dhan la afuufay waxay kaloo ka dhacday buurta Saint Helena xilliyadeeni markii ay buurtii dhulka ku darsantay waxaa soo gabagabayn karnaa xogtan in buuraha laga dhigay asalkooda kuwa dhaqdhaqaaqa oo ruxma hadda xilliga aan taaganahay dhulgariirka waxaa sababa samayntooda socota markiisa xuunta midba kale lagu adkeeyey waxaa dhaca dhulgariiro markii dabdhuleedka uu qarxo waxay noqon kartaa dhulgariir si kastaba waa iska caddaa in asxaabtii nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ay fahmayeen aayadahan dhulka dhexdiisa wuxuu alla ku riday buuro qotoma si uusan dhulka ula dhaqdhaqaaqin daradeed ama uusan u ruxman dhulka dhexdiisa in buuraha lagu soo rido waxay noqon kartaa gabay balse haddii la dhaho buuraha waxaa dhulka loogu qotomiyey in dhulka uusan liicliicin waxay noqonaysaa xaalad daran taasoo noqonaysa mid ka hor timaada sayniska casrigan jira hadda waxaan doonaynaa inaan yara midacsanno waxaa qur-aanka uu ka yiri qorraxda suuratu kahfi cutubka 18 aayad 86 markuu gaaray qorraxda meesha ku dhacdo qorraxda ayuu wuxuu ka helay il dhexdeeda ayadoo ku dhacaysa ishaasoo dhoobo madow ah isha agteedana dad ayuu ka helay dulqarnaynow inaad cadaabto dadkan ama inaad wanaag dhexdooda ka samaysato labadan midkaa rabto samee iga raali ahaada sayniska qarniga 20aad wuxuu noo sheegayaa qorraxda inaysan dhicin sidoo kale suuratu furqaan cutubka 25 aayad 45 ilaa 46 waxay leeyihiin miyaydan ogeyn rabbiga xaggiisa miyaydan arkayn sidee buu u taagay hooska haddii uu doono hooska wuxuu ka dhigi lahaa mid xasiloon kadib waxaan yeelnay qorraxdii shay ku tusa hooska dushiisa kadibna hooska ayaan xaggeena u soo qabannay ka warantan qorraxda haddii aad u malaynaysid qorraxda dusheena saaran inaadan lahayn hoos ama hoos yar kadib markii qorraxda ay hoos ka aado hooskaaga wuxuu bilaabayaa inuu u dheeraado dhinac kale
hagaag qoraxdu waa ay taagan tahay marka loo eego xiriirka ay la leedahay dhulka ma ahan mid sababaysa inuu hoosku wareegto wareegashada dhulka ayaa hagaya hooska marka haddii aad dalbato saxnaanta qarniga 20aad suuraddu waxay ahayd inay dhahdo wareegashada dhulka ayaa sababaya in hoosku isku bedelo waxaan eegi doonaa mawduuc kale geeridii nebi sulaymaan ma ogi inay tahay mid saynis iyo in kale waxaa laga yaabaa inay tahay cilmiga bulshada geeridii nebi sulaymaan alaabtiisii ayaa halkan ku celinay waxay leedahay jin ayaa u shaqaynayay sida nebi sulaymaan uu jantay kadib markii aan ku xukminay geeri nebi sulaymaan waxana lagama tusin meydkiisa marka laga reebo xamaarato yar oo dhulka xamaaranaysay oo ruugtay ushiisa mooyaane markii uu dareemana jinniga ayaa sacad u arkay sidee hadday ogaan lahaayeen waxa maqan may ku sii socdeen ciqaabta shaqada bahdilka ah marka halkan waa sulaymaan wuu geeriyooday waxaa la celiyey ushiisa sida waqafka waddanka Morocco ee kor meeraya wadada burcada mana jiro generaal ama ku yimaada mana jiro mid inaga mid oo gob ah oo yiraahdo nakeen aan ugaarsanne cid ogeysiisana ma jirto iga raal noqda ma aaminsan sheekadan mana ku haboon qarniga 20aad cilmiga bulshada taasoo ah in boqorka kaliya cidla looga tago sidaas oo kale hadda ugu dambeynta aynu eegna caanaha suuratu naxal cutubka 16aad aayadda 66 waxay leedahay xoolaha dhexdooda waxa idinku sugnaaday cibro qaadasho waxaan idinka waraaminay shay xaqii xoolaha calooshooda ku jira uus dhaxdii xaqeeda iyo dhiig dhaxdii xaqeeda waxaan idinka waraabinaa caano saafiya oo cunaha maraya ama u wadmaya ku cabaya qarniga 20aad cilmiga caafimaadka caloosha halka xidmaha ay ku yaaliin ayaa waxay tahay qanjirka haweenka ee caanaha soo saara waxay ku jiraan maqaarka hoostiisa bini'aadamku waxay ku jiraan maqaarka hoostiisa halkan xoolaha waxay ku jiraan maqaarka hoostiisa inta u dhaxaysa lugaha ma jiro xiriir ka dhaxeeya naasaha iyo xidmaha iyo saxaradooda sinaba saxarada si kastaba waxay ku jiraan jirka runtii waa mid ka baxsan xayawaanka way la dhameeyeen xiriir lama laha caanaha ama wax kale ugu dambeyntiina waxaan eegi doonaa bulshooyinka suuratu ancaam cutubka 6 aayad 38 naf dhulka dushiisa socota ma jirto mid duulana ma jirto kaasoo labadiisa garab ku duulaya haddiiba ay jiraan waa ummado idinkoo kale ah kitaabka dhexdiisa shayna kumaanan gabad falin oo shayna maanan dayicin ilaahay xaggiisana dadka loo shirin doonaa oo la isugu keeni doonaa waxay ka hadlayaan inaysan jirin xayawaan dhulka dushiisa saaran inaysan u ahaanin inuu duulo dabadeedna waxay leedahay in mid kasta oo ayaga ka mid ah inay yihiin bulshooyin idinkoo kale ah waxaan isleeyahay in qur-aanka uu ka hadlayo bini'aadamkeena hagaag qaar way duulaan qaar caaracaarada ka mid ah markay caaracaarada dhammaystaan galmada hooyadu waxay bilowdaa inay cunto aabbaha hagaag waxaa farxad ii ah in xaaskayga aysa i cunin xitaa shinnida labka ee dheeraadka ah ee harqanaya bannaanka loo tuuraa si uu u dhinto hagaag waxaa farxad ii ah sidoo kale markii aan sameeyey kadib inaan helay 4 carruura dabadeedna xaaskayga sidoo kale igamaysan cayrin guriga ugu dambayntiina libaaxyada markuu libaaxu duqoobo libaaxa aarka ah uu duqoobo libaaxa dhasha ah keligii ayaa yimaada xaasaskiisa ayuuna ka kaxeeyaa libaaxa dhasha ahna wuxuu la wareegaa xaasaskooda balse muxuu ku sameeyaa ubadka libaaxa duqoobay ubadkiisa asaga ayaa dhammaan dila marka uma malaynaya in jumladan ay tahay run dhammaan bulshooyinka dhammaan xayawaanaadka lama noola bulshooyin sideenna oo kale ah gabagabadii way iska cadahay in qur-aanku uu leeyahay khaladaad badan oo xagga cilmiga sayniska ah sida guud qur-aanku muraayadaha ayuu muujiyaa wuxuuna ka turjumayaa sayniska waqtigiisa sayniska qarnigii 7 ee AD waxaan inta u nimaanay in aan runta raadino waxaan sameeyey intii karaamkayga ah si aan u soo bandhigo macluumaad sax ah haddii aad rabto inaad aragto dhammaan tixraacyada buuggayga qur-aanka iyo baybalka ee taariikhda iyo sayniska waxaa lagu iibinayaa bannaanka albaabkaas qiimo jaban caawa ilaahay runta oo idilah kugu hanuuniyo mahadsanid